aslaamullahi caleykum waraxmatuhu w barakaatuhu kulan wanaagsan saaxiibayaal halkani waa dunida o oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaalida waxaan halkan idinkusoo gudbin doonaa qodobo kala duwan oo la xiriira xaaladaha wadanka ethoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey waxaana kamid noqon doona dowlada maraykanka oo si adag uga hadashay xaalada guud ee wadanka ethoobiya xilligan waxa ay diirada ku jeediyeen xogaga t b l f oo muddooyinkii u dambeeyeyba lagu eedeynayay maraykanku inuusan iyaga la hadlaynin waxaadna mooddaa hadaladii dowladu ay maalmahan sida tooska iyo fariimihii suwidaarsiga ahaa ee dhinacyadu in ay isbeddel ku keeneen dowlada maraykankuna hadda waxay canaan dhegaha ugu shubtay xogaga t b l f hay-adaha xuquuqul insaanka qaar ka mid a ayaa waxaay sheegayaan in laga joojiyay adeegyadii kala duwanah ee qaar ka mida gobollada wadanka ethoobiya ay ka wadeen si ay dadka baahan ee dagaaladu ay saameeyeen ay halkaasi u gaarsiiyaan gargaar degdega ra-iisul wasaaraha waddanka ethoobiya hadalada uu u jeediyey quumiyada canfarta iyo jiida hore ee dagaalka shalay timarka uu tegey ma waxay ka dhigan tahay inuu ku taageerayo dagaalka soomaalida waa mid ka mida iyadana odbada aan halkan idinku soo gudbin onwaxaa kaleto oaan halkan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dagaalada iyo xiisadaha wadanka ethobia ka taagan oo weli sii socda arrimaha diblomaasiyaduna waay sii xoogaysanayaan waxaana hadda la doonayaa in xal waara looga helo arimahan si qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan aad u hesho xogihii ugu dambeeyeyna ayd noqoto qofka ugu horeey hela kusoo biir youtubka dunida oo subscribe saar asxaabtaadana lasii wadaag lygtna noo saar dhiirigelin aynootahay wixii fariinayoa aragti a waxaad inoogu reebi kartaa halka fariimaha lagu qoray cumit-ga kusoo dhawaada mar kaleeto dunida 24, iyo wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan dagaalada ka socda wadanka ethoobia weli fari kama qodn xiisadaha iyo xasaradaha isxambaarsan ee dhinacyada kala duwan ee wadanka ethoobiya udhaxeeyana weli waa ay sii xoogeysanayaan dowladda federaalk ethoobiya waxaad moodaa in maalmihii lasoo dhaafay dadaaladeeda u badan ay ku bixineyso dhinaca diblomaasiyadda fariimo kala duwan ayey safaaradaha iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada ay saaxiibada yihiin iyo kuwa reer galbeedka ee muddooyinkii u dambeeyeyba dagaaladan kaga soo horjeeday ayujeedinayaan kuwaasi ay, ay ku dalbanayaan in xogaga tlf culayska la saaro bedelkii iyaga uu culayskusii saaraan lahaa maadaama xabad joojin haldhinaca ay iyagu sameeyeen tlfna midaas iyadaa aysan ka shaqaynin lana qaadanin daaferbaday dagaaloabiabwaaasii kordhaya dagaalada iyo wliba xiisadaa kala duwan waxa uuna goobo kaladuwanoogtkaocdaagaao aada u xoog badan sidaaan wararkii ugu dambeeyay idinku soo gudbinayna duqaymo ayay habeenadii xalayta e ahayd ka geysteen magaalada waldeyta ee deegaanka amxaarada xugaga t b lf inkasta oo ay sheegeen deegaanka amxaaradu inaan wax dhibaatay kasoo gaarin laakiin t b lf ayaa sheegaysa in ay burbur xoogan ku geysteen gantaaladaasi ayna sii wadi doonaan inta maamulka abiy axmed uu eh, dagaalada ku hayo deegaanadooda gacantana ay ugu jiraan deegaanadoodu dad kaleeto sidaay hadalka u dhigeen dagaalka kala duwan ee eh, dhinacyada jidaha hore ka socda waxay xogaga amxaaradu guulo kaga sheeganayaan tblf laakiin t blf ayaa gebi ahaanba arimahaasi beenisay waxayna dhimidsi wayaana tebinaysaa in iyagu ay guulo waaweyn gaareen ciidamadooda t d ftuna ay halkaasi guulo ka gaareen waxaana arimahaasi ka hadlay ninka hogaaminaya milatariga degaanada tigrayga kasoo jeedae t d f la baxay oo sheegay in waxaugu muhiimsanee dagaalka lagu joojin kara ay tahay deganadooda o laga baxo iyo afti weliba laga qaado xugaga t lf waxaadna mooda t mlib maalinta kadambeysa inay sii xoojinayso rabitaankeeda iyo rajooyinkeeda himilada la xiiirta in ay deegaanadooda ugu yaraan qabsan karaan kooxda t b aan idhaah abiy axmed hogaanku ahayee dowlada federaalk iyo xukuumadiisana ay ku qasbi karaan in wadahadal iyo miiska la isugu yimaado hadalka taliyaha ciidamada t d f la baxay ee t b lfna waxaad moodaa inuu jawaab u ahaa wasiirka dhisida de dimuqraadiyadaee wadanka ethobia hadalkii kasoo yeeray waa ninka lagu magacaabo abrahe ee ahaa in aysan t b lf marnaba wadahadal la yeelan doonin isagoo ka jawaabayay hadallo wadamada caalamku soo jeediyeen oo ahaa in miiska wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan laysugu yimaado dowladda maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyeyba diiradda si gooniha u saaraysay xukuumadda u hogaamiyo ra-iisal wasaaraha waddanka ethoobiya abiy axmed cali ayaa waxa ay sheegtay in xoogaga t b l f ay lagama maarmaan tahay in ay joojiyaan dagaalada kala duwan deux... ee ay ka wadaan qeybaha kala duwan ee deegaanada waddanka ethoobiya waxa ayna ugu yeereen inay isaga baxaan deegaanada aysan iyagu asal ahaan lahayn ee gacanta ku dhigeen welcome waxaa arimahana ka hadashay horay horta waxa uga hadlay arintan wasaarada arrimaha dibadda ee wadanka maraykanka haatan waxaa ka hadashay samatha bawah oo ah weriye ruug cadaaa muddo badanna saxaafada kusoo jirtay xilal kala duwana wadanka maraykanka kasoo qabatay laakiin hadda ku hadlaysa awooda hay-ada u s ai d oo maraykanku caawimaadaha uu gaarsiinayo wadamada iyo weliba sidoo kaleeto dadka baahan ah uu iyada u adeegsado qodobo kala duwan ayay samatha bawa iyada oo turjiban u ah dowladeeda usoo gudbisay dowladda ethoobia waxayna si gaara xilligan ugu fariinteedu ugu wajahnayd xoogaga t b l samata bawa maalmihii lasoo dhaafayba waxay ku sugnayd deegaanada geeska africa waxayna soo martay suudan oo ay kala hadashay arimo kala duwan inkastoo markii ay ku sugnayd gudaha wadanka suudan ay xukuumada abiy axmed cambaareysay sheegtayna dagaalka inay joojiso suudanna wadahadal la furto arinta biyo xireenkana wadahadal lagu dhammeeyo haddana waxaad moodaa markii ay ethoobiya tagtay in ay qaadatay weji kaleeto oo ahaa in ay xoog u eedeyso t b lf oo markii horeeto lagu eedeynaya iyagu inay taageero u fidiyaan qodobada ay soo saartay samathabawa qaarkood waxa ay isha amaba daboolka ka qaadayaan fashiliyeena xogo badan o aan wax badan laga ogeyn sirdoonka maraykankuna aad mooddo inuu ka warhay waana mid wa ka mida qodobadaasi ugu horeeya in ciidamada eritria ay isaga baxaan gebi ahaanba gudaha wadanka ethoobia sida ugu dhaqsiyaha badan waa sida a samatha bawh oo afka dowladeeda maraykanka ku hadleysa ee hadalka udhigtay in maamulka amxaaradu ay ka baxaan galbeedka dhulka tigreyga waa gobolka raayo ee hadda laysku hayo amxaaran ay sheeganayso tigraynah uu uh, sidoo kaleeto sheeganayo waana halka uu hadda holaca iyo dabka dagaalka ethobia ka qaracsan yahay dhinacyo kala duwana ay isku hayaan waxa kaleeto oo uh, ay sheegtay in si deg dega xoogaga t blf ay uga baxaan deegaanada canfarta iyo amxarada halkaasi xog kaleeto ayaa ku fashilantay oo ah in xoogaga t blf ay deegaanka amxaarada iyo kan canfartaba dhul ka haystaan waana mid ay qarinayeen dhinacyada guulahaasi laga sheeganayay waxayna rumaynaysaa sheegashadii t b l f ee ahayd in ay dhul qabsanayaan dhulla ay haystaan waxaa kaleto oo ay ka hadashay in dhammaan dhinacyadu ay fududeeyaan sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka colaaduhu ay saameeyeen dhibaatooyinka kala duwanna la daalaa dhacaya iyo in xalka xiisadaha iyo xasradaha ethoobiya ka aloosan wada hadal lagu dhammeeyo xalkuna uusan ahayn militari ayna dhinacyadu miiska wada hadalka isugu yimaadaan gargaarka bini aadamtinimada ayay si gooni a uga hadashay dhinacyada ayayna sheegtay inay qasab ku tahay inay ogolaadaan gebi ahaanba in halkaasi la gaarsiiyo gargaar bini aadamtinimo laba ka mid a hay-adaha gargaarka ee gudaha waddanka ethiobiya ka howlgala ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ethoobiya ay ka hor istaagtay gargaarkii ay dadka shacabka ee colaaduhu ay, ay halakeeyeen gaarsiinayeen hay-adda laga leeyahay wadanka norway oo magaca xuquuqda insaanka u dhaqdhaqaaqda gargaaro kala duwan oo hay-adaasi ay wakiil uga tahay dowladeeda bixiso ayaa waxay sheegtay in laga joojiyay gargaarkii ay gaarsiinayeen sababaha inta badan ma aysan sheegin laakiin dowlada ethoobiya ayaa la sheegayay in ay muddooyinkii u dambeeyeyba hay-adahan dhaqdhaqaaqoodu aysan ka farxinin ay joojinaysay amaba tuhun ah in t b lf wax loo marsiin karo amaba si fudud ay adeegyo kala duwan u bixinayaan ay xanibatar waxaa kaleto oo ka mid a ha-adaha sheegay in muddo bilaa kahor shaqadii laga joojiyay hay-ada dhahaatiirta aan xuduuda lahayn ee magaceeda loosoo gaabiyo m s f waxaayna sheegtay in lagu wargeliyey inay shaqooyinka ay wadaan joojiyaan qaar kamida gobolada wadanka ethobia mana ah aysan iyaguna caddaynin sababta laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay tahay sababtu midda aan horay kusoo xusnay oo ah dowladda ethoobiya shakiga ay ha-adaha qaarkood ka qabto in ay waxay wadaan mid sax oo baniaadamtinimada keliya ka turjimaysa ay tahay um... ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha wadanka ethoobiya abiy axmed cali oo booqday mid kamid a furimaha dagaalka ee wadanka ethoobiya gaar ahaan deegaanada canfarta oo ay dagaalo ka socdaan ayaa waxa uu halkaasi markii uu gaaray aada u ammaanay dadka shacabka ah ee deegaanka canfarta iyo weliba sidoo kaleto ciidamadooda gaarka sidii ay u garabsiiyeen ciidamada milatariga ee wadanka ethoobiya markii ay dagaalka kula jireen xogaga t b n waxa uu sheegay inay yihiin geesiyaal dagaal ethiobiana ay kaalin muhiima iyo maalin loo baahnaa uga soo baxeen arrintan ayay siyaabo kala duwan dadka arrimaha siyaasada in indhendeye uga hadlaya waxayna dadka qaarkood ku fasirayaan abiy axmed dagaalka ay canfartu soomaalida kula jirta ayuu dhiirigelinaya laakiin waxay dad badani isweydiinayaan soomaalidii waxa ay uga dhex muuqan laayihiin dagaalada socda iyo weliba dhimashooyinka dadka shacabka ee deegaanada gobolka city ka socda una dhexeeya canfarta iyo soomaalida taasi oo loo baahan yahay muxaafid iyo mucaarad kuwa dowlada federaalk iyo kuwo dowla degaanka in intay iskaashadaan shacabka ay badbaadiyaan barnaamij soo socda ayaan uga hadli doonaa hadii uu rabiraalli ka noqdo barnaamijka la xiriira walaalaha gobolka city dhibaatooyinka kala duwan ee mudada kusoo noqnoqday iyo kajawaabisla-aanta dadka maamulka iyo hormuudka ama matalaada soomaalida maanta u haya hadday federaal yihiin iyo hadday yihiin dowla deegaanka iyo weliba kuwa mucaaradka illan waa kii ahayd baridaduba waasade qof bukaanka kugu nacay adou baahan kaa tegay sama kuma bannaano inay saas ahayd ayaan jeclahay erayada heestii u saalax qaasin qaadi jiray taniyo kulanti dambe waa baahda dunidodin leh ku xirnow nala joog siina faafi muuqaaladayada si ay kuusoo garaan wararka Marco Gorres